aad inoo go'aamisay botano sida aad noo go'aamisay baan kula qaadanay waynu saarti doonaa adigoo maxbuus ay lagu keen doono marka adigu maxaad u maraysaa waxa sidaada maxaad dareemaysaa adigu islaam aan ku horaysiiyo dadka aad la joogtaa waa dad qaali ah ee laba saacadood kadibna waxaan weydaarinay gumeys baan weydaarinay in badan baan u dignay oo in badan baa isbadu la hadleen oo in badan baa adduunku la hadlay oo in badan baa la bariyay ilaahay qaadirka maanta oo jimco 25kii bisha 8aad 2023 ayaanu saacad iyo bar gudahood kaga soo saarnay gobolka Soorinta ka joogeen oo dhan sida muuqaalkaas aad u jeedaan waa dhaar laba nin oo laba afayeen ahaa dhaxmaray hadda koor oo asbuucyo koor wax yar ka horbeeyay wax yar dhowr bil ma bil bay gaadhay mise laba gaadhay meelahaas weeye afayeenka SSC baa u jawaabay hadal ka soo baxay ninka la yiraahdo Faisal Cabdi Bootaan oo maanta gacanta lagu hayo ahaana abaaduraha iyo weliba ahna weeye waa taliye ku xigeenkii ciidamada Soomaaliland afayeenkii guud ee ciidamada Soomaaliland xil badan buu isku haystaa waa nin musabbiix uu ku dhaartu ahaa ninkan nin weyn weeye markii loo fiiriyo Soomaaliland meeshuu ka joogo waa ninkii nuux baasta macaan ninka soo raaca weeye ninkaas ninka la fadhiya ee Faisal Falaalug hadda waxaan ka wadaa ninka la fadhiya afayeenka ACC Falaalug ninka la fadhiya waa Faisal Cabdi Bootaan weeye waa taliyihii sare ee waxa weeye aagan laascanood iyo goboladan SSC oo dhan isku haystay weeye hadda ka horba marka hadal uu sheegay buu u jawaabay afayeenka SSC wuxuu yidhi Bootaano waxaad ka heshaan leed waxaynu ku tusi doonaa adiga oo maxbuusa oo aan ku soo qabano waxaad moodaa in loo waxyoonay malaa'igta dushiisa ka hadlaysay baan u maleyn maadaama nin laga xaqdaran yahay oo lagu soo duulay uu yahay maanta tiiba ibaatay xusuusin baan inaygu soo qaatay in qofka caaqilka wax garadka waxa weeye daacadka ee waxa weeye aan lillaahi mooyeena wax kale aan ku dhaqmin oo laqdaba ku dhaqmin oo beenta aqaanin oo waxa weeye qofkaadi wanaagsan wixii uu dhaho inuu waxa weeye la arkayo halkaasaan inaga tusayaa waxaan rabaa maanta marka inaan kaa xusuusin baan u soo qaatay waxba ka odhan maayo waa xusuusin bas aan u soo qaatay saddex qodob baan rabaa inaan wax ka idhaahdo dagaalkii maanta dhacay halkee ku istaagay oo ciidamadu hadda halkee ku kala sugan yihiin khasaare intee dhan ayuu geystay oo maanta naftirkeeda aan qaybihii hore idin soo gudbinay ay tiro ka badan hadda soo baxayso maxabiis intee dhan baa laga hayaa ciidamada Soomaaliland hubka laga qabsaday cadad intee dhan ayuu leeyahay ayuu waxa weeye yuu yahay oo hubka intee dhan baa laga qabsaday warqadda ka soo baxday maamulka Soomaaliland oo ayada naftirkeeda aan wax ka oran doono warqad bay Soomaaliland soo saareen qaabka dagaalku uu dhacay ciidamadooda sida ahaayeen qodobadaasan rabaa inaan ku dul istaagno insha allahu tacala oon si fiican baa laha uga rifna muuqaalka layk saar oo sheer gareeyo la wadaaga saatiin layk taa hilmaamina weliba dadka siiya muuqaalka waxa weeye markuu kun maray waa inuu laygtiisana kun maraya insha allahu tacala dadka wanaagsana soomaaliyeed baan u sheegaynaa kuwa waxa weeye dhagar qabayaasha taageera ee argagixisada taageera ayagu ma doonayna waxba la geyndhiin banaankooda iskaga maraan sidaan wada ogsanayn dagaalkii maanta dhacay khasaare badan ayaa ka dhashay oo weliba soo gaadhay nimankaas argagixisada ee SNL waxaan arkayay kuwo public figures oo ayaga waxa weeye u doodole ciidamada waa la gaaday ma duhuri ma taan oo dagaal soo xeeladu ma dagaal soo xeeladu ma horta dagaal waa xeelad ama aduu gaad ama hal lagu gaado ama soo gurguuro ama soo dhumaalayso dagaal waa midkii waxa weeye gool unbaa uu la rabaa in dagaal boqti aanan laga macbiyo biyo laga macbiyo qofku waxa uu rabaa inuu ama guuleysto ama laga guuleysto weeye labadaba marka dagaalkii xalay dhacay ee qorsheysnaa SOG weerariga waxa weeye la isku kaahintay ee ciidamada SSC ay weerarka ku qaadeen nimankaas ay ku qaadeen
استراتيجيه لدغي خساره اد او باحد وين ايا نيمانكا سو غاري سيده هوريبا انو شيغني وحان اني شيغاي ان دبشدو بقول دافايسو داوعنا وحا ويهي سوغو با ترابيل يهي او بقول لباتن شن حد لدوان غليه انتو عدمدا اس اس اي اي انتا بدان وليبا اي غعانتا كو ايان دبشدي وحا لشيغاي ان اي بقول ايا تطباتن اي مرايسو او وليبا اس اس اي صواب بندغان اي كبادن تطباتن هل ميل با اي غليين او قابكا وحا ويهي باقرون كايدا فيريا قيبتا اذا دنبي قيبتا اسارن او قيبتا حقا نيغا سارن قرب كنيغا سارن إذا كيسان ويو وليبا بعينتي الوحو ريبا على اسكاد دوغو الليدي يوسو ورابو كوها لاقينو هادو عروتا يريغا قراني نيغا دوغا با الليدي انتي بادنايد ان هزارا هادي مشادة مركب بقول يو تطباتا بي كورو نافيسا داوعنا هادا وحسي مريا لبا بقول ايوه بسي مريا ساكو حايني شاكي بقول لباتن يشان لبا بقول ايوه هادا داوع مرا هيا محابيستا قعانتا لغو هيا لبا بقول ايو كنتم باي كورونا فايسا انتا قعانتا لغو هيا ويلا بدا وانجلين اسبتال لدا وحان كبدا استيشن ندا وهوين الاس عانود ايه يغوري ايه ماشي لدا سمكاب نفتر كده قايب باجوغا قايب وحال جوغان حركاغا قايب وحال لغي مقالوين كدني اساسي اي جوغان ايا لغي اي او لغو كلا وحي اي او وحاوي مادام حال ميلا سو كيري كرين لبا بقول ايو كنتم كبدا باي محبوس باي قعانتا كو هيان ida mada en ssc waxa taas sabab u noqonaysa oo sabab iniga dhigaya inay ba run tahay ba ay oo xogtaas ay run tahay oo loo qaadanayo een ninka gacanta lagu hayo waa taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliland ba gacanta lagu haya Faisal Abdi Bootan ba gacanta lagu haya oo ninka sawirkiisa kor inay saarana oo ninka warbaahinta aad ka daawateen meel walba social media taagana waa taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliland ba gacanta lagu haya iska daa nux baasta ma waa iska by the name weeye oo nin ma iska gamaga caawin weeye nin jira ma ninkan ayay Soomaaliland ku xisaabtamayse oo Muuse Biic ninka ku xisaabtamayse een ninka gacanta lagu haya meesha marka taliyaha guud laga qabtay ciidanka la xagee jooga ma ciidan ba marka ma dhimasho laga hadlay marka dhimasho laga ma hadlayaba inta hadda la sheegayo 170 way ka badan tahay sababtoo ah meel taliyad guud laga qabtay oo gacanta lagu hayo oo hubkii dhanaay iyo technique gacanta lagu hayo dhimashadu 1000 iska dhacdo ama 2000 dhe meelahaas way gaareysa een intaan la arkin ba badan sababtoo ah qofka xabada marka ku dhacdo musku ku dhacaya qorfiyadu ku dhacaya nafta kula dhacaya godadku galaya meelahaas ku dhacaya ilaa haday marka naftu ay sadeynin waxa laga yaabaa inuu dhaawac isoo uu qarro meelaha muska ku dhafbo marka tirakoobka marka socda khasaaro horta soo gaaray waa sida dhanka hubka waxaa la dhigi karaa hubkii 33 sano gooj aad lagu soo ururinayay waxba kale ma tagin imanka wax yar bay kala carareen oo dhaxda lagu gubay 7 kaara hada dhaxda lagu gubay oo waxa weeye kaarayaashan waa weyn qafilana yaa dhaxda ciidamada SSC ku gubeen intii ay ku sii raad joogeen imanka ay sii ciirsanayeen een hubka marka intii si badanayd gacanta SSC waa hada soo galay waxa weeye ilaahi waa caadil ilaahi waa xaqsor sababtoo ah hubkan lacagii canshuurta ay laga ururinay SSC baa lagu gaday waxba loogu ma dhiseen maanta waad aragtay Hargeysa uu dhisantahay ee Burcana uu dhisantahay waad aragtay sababta maxaa keenay waxa keenaya lacagta gobolada laga qaado iyo deegaanada laga qaado waxaa lagu dhiseey magaalooyinka baa lagu dhiseey oo lagu kharash gareeyay oo la gelinahay magaalooyinkana dadkan laga qaado bay hayaan waxan baa laga qaadahay marka lacagtii marka laga qaadahay baa qeyrin lagu dhisanayo wadooyin lagu sameeyay wax lagu dhisanayay qaarna hub lagu gadanay waxa kale oo hubkan lagu soo gatay lacagtii argagixisada waa lagu la dagaalamay leeyin ee gobolada SSC ee argagixisa joogta caalamka looga dhaadhiciyay ee waxa weeye een hubka badan looga soo urursaday hubka badan waxa weeye waxaan ka wadaa malaayiinta dollar looga soo ururiyay ee hubkii lagu soo iibsaday kii Ismaaciil Cumar Geel laga qaaday kuwa naftirkooda Itoobiya hadda ka hor ay siisay oo tiraad gacaysa kula dagaalamaya waagii urto ay ficnayd oo SSC ay waxa weeye maamulka ka tirsanaayeen een hubkan marka waa hubkii lacagaha lagu gaday weey lacagahaasa lagu gaday xaq bay u lahayeen ilaahi waa caadil hubkii oo sidiisu u dhameystiran bay gacanta ku dhigeen ciidamada SSC goortii kaydka naftigiisa ilaa goocada waxay ahayd saldhigga waxa weeye guud ee ciidamada Soomaaliland buu ahaa wadanka dhansaliga ugu weyn markii laga yimaado midkan taliska Hargeysa laga yimaado midka guud buu ahaa wadanka waxa weeye laga waxay ahaa marka maadaama saldhig qadiimi uu yahay meel istaraatiiji ku yaalo gobolada la doonayo in la xasuuqo Puntland naftirkeeda muran dhuleed uu jiray oo dagaal lagu jiray saas darteed baa saldhigga guud uga dhigay marka hubkii kaydka xaruntii hubka kaydkana gacanta ku dhigeen ciidamada SSC baa gacanta ku dhigeen dhinaca marka waa khasaaraha dhimasho dhaawac maxaabiis iyo hubka een waxa weey laga qabsaday nimanka jabka soo gaaray weeye inta een dhanka kale 14 saldhig oo waaweyn ayaa laga qabsaday oo ay ka mid yihiin een Boorti Maraga oo waxa weey markii horeba gacanta laga dhigay saldhigi Goojacade waa 2 ee Samakaab waa 3 Yogori waa 4 Ari Cadeeyo waa 5 Hargaga waa 6 ilaa iyo
waxa weeye sideed kale to ayaa laga qabsaday oo tuulooyinka saldhigyada ku lahayeen oo weynaayo dhan ayaa gacanta laga gadhigay hadda marka xageel lagu kala sugan yahay hadda waxa lagu kala sugan yahay ciidamada SSC waxay 20 km u jiraan oog bay u jiraan 20 km bay oog u jiraan hadda way gali karaan 20 minute bay ku gali karaan waliba iyagoo gali raba waxa weeye simada dhaqanka oo waxa weeye ku sugnaa eriyada ku sugnaa iyo waxa weeye in halka ku sugnaa ayaa waxa ay gelinaba leedi ha gelina ha u dhawaanina ba leedi meeshaas iskaga jooga ba leedi oo dadkaas ha barakicinina een ciidamadu halka ay hadda ku sugan yihiin ciidamada een Soomaaliland waxay isku urursanayaan oog bay isku urursanayaan dhanka Burco iyo Hargeysa waxa ka imaaday koloyo baabuur ah oo gurmada ka imaado leedi dadkii waxa weeye sabata bixiyo oo askarta luntay iyo ururiya ba la yiri kuwa xabada ka cararay kuwa een waxa weeye een salalay een jugta risaasta ka salalay iyo ururiya ba la yiri halkaas ku urursada ba la yiri oo dhaawacyada iyo meedadka waxaad qaadateen iyo halkaas kugu keenay marka halkaas ay oog ba hadda la isku keenay oo ciidamadooda ay isku keenayn een laakiin inta wixii ugu muhiimsanaa wuxuu aha in maanta xuduudda ay ku sugan yihiin ciidamada SSC oo xuduudoodii SSC ay Soomaaliland la wadaageen in maanta ay ku sugan yihiin oo 3 saacadood ay ku gaareen waa 3 saacadood hadana waa wacdaro la yaab leh warbaahinta caalamka ka shakeynaysa tii gudaha iska badaaba tii caalamka ka shakeynaysa in 400 km ee waxa weeye 300 km oo waxa weeye dhinaca iyo dhinaca iyo dhinaca bale in ciidamadu hal mar ay waxa weeye 3 saacadood ku gaaraan 3 saacadood meesha marashaa Russia waxa weeye gaari weeyday ba Ukraine ee jasiiradii ku gaari weeyday waxa weeye 2 bilood bay ku gaari weeyday oo jasiiradii ay soo dhaafi kari weeyd waa Russia maanta marka taariikh bay dhigan ciidamada SSC taariikh lama filaan ay dhigan taariikh qadiimi ay dhigan taariikh la yaab lay dhigan ilaahayna waxa ka rajaynayaa inay midda iyo mid ka sii weynba ay gaaraan isimada dhaqanka baaq baa ka soo baxay waxa ay sheegeen oo ugu baaqeen dhalinyarada ciidamada SSC saraakiishooda iyo sidoo kale to dhamaan shacabka gobolada SSC in aan la waxyeelaynin shacabka dariska la yahay qaarka SSC dhexdegan iyo qaarka naftigiisa xuduuda aan leenahay xuduuda deganba in aan waxba la yeelin in aan la caayin in aan la jaayfeynin in la soo dhaweeyo hadal dhacaan la dhaho waxa weeye shacabka isku dhex noolaadaan oo waxba la yeelin bay fareen waxay sidoo kale ta fareen inaan waxa weeye dhaawacyada la leenin oo waxa weeye dhaawacyada waxaan ka wadaa dhaawacyada la daaweeyo oo waxba la yeelin oo la daaweeyo si fiican loo daaweeyo dadka maxabiista inaan waxba la yeelin dharka laga bedelo la nooleeyo nafta lagu soo celiyo meel fiican oo ay seexdaan la geeyo ayay fareen sida Faisal Cabdi Bootana aad u jeedaan taliyihii waxa la geeyay gurigii madaxweyne ku xigeenka Khartoum State ba la geeyay madaxweyne ku xigeenka xaafadiisa ayaa la geeyay markii la soo waday inaad waad maqlaysaa halkiisa haddii ay geysan madaxweynaha haddii ay geysan isimada haddii madaxweyne ku xigeenka ay geysanba waa walaaladay waa talkaydi waa dadkaydi ii geeyay buleeyay ii geeyay marka sida aad aragtaan ba marka ka dhaba dhamaan maxabiista meel fiican oo nadiif ah ayaa la seexiyay wixii gacanta lagu dhigay ciidamada SSC ba waxa dharka laga bedelay dhar baa loo soo gaday magaalada dhar looga soo qaaday uniformka ay waxa weeye 8 bilood qabeen in marna iska bedelayni ba laga bedelay dharka laga dhaqay wasaqda laga dajiyay waxa la yiri cunti fiican oo istiraatiij geeli iyo arig iyo meeshooda waa xiran nimceede dadkana waa gob eh waxa laga dharjiyay inta laga dhijiyay meeshaas la dajiyay ismaada dhaqanka marka saasay fareen waxaanu leenahay waa arin gobanimo anaga naftigaana ka warbaahinay han shacabka Soomaaliyeed aan soo jeedin inuu waa gobanimo in qofka aad maxabiista ee qabato aad si fiican ula dhaqanto waa arin diiniya waa arin waxa weeye dastuuriya waa arin waxa weeye dhaqanka Soomaaliyeed ah weeye maxabiista lama dilo lama waxyeeleeyo lama dhibo qofka hadaad qabato waa maxbuus maxaad ka taabanaysaa waa qof waxa weeye miskiin ah oo adiga gacanta kugu jira weeye qofka mas-uulkaana hadii la qabtay iyadana lama dilo ciidamada hoggaamiya qofka isinka dhaqankaana lama dilo iyadana oo waa dhaqan Soomaaliyeed haweenka iyo maatida iyo ciyaalkana lama laayo oo waa dhaqan Soomaaliyeed oo reerka markuu isku soo duulo waxaa looga tagi jiray carruurta iyo haweenku naya awirageedi baa la dhihi jiray way duuleen bas orda waa iskaga tagi jiray marka saas oo kaleeto waa gobanimo waa dhaqan Soomaaliyeed weeye simada dhaqanka ay ku dhawaaqeen waxaan leenahay ciidamada SSC ha la nooleeyo dadka sida simada dhaqanka ay sheegeen ugu dambeyntii nimanka SNM waxa weeye Muuse Biixi saaka waxaan inii sheegay inay nimankaas dhihi doonaan ciidamada anada si istaraatiiji ah uga bixeen saldhiga waxay soo saareen warqad ay leeyihiin ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland iyagoo tixgelinaya xabad joojintii iyagoo tixgelinaya beesha caalamka iyagoo tixgelinaya midowga Afrika
iyagoo sida yeelahaya xeerada istiraatiijiyadeed iyagoo shacabka u turaya ayay iskaga bixeen dhamaan saldhigyadii ay ku lahaayeen gobolka Sool waxayna way ka soo durkeen waxa ayna u soo bixeen saldhigyadooda kale ee xuduudda ku yaala iyagoo markaasii tixgelinaya shacabka rabitaankooda kan jamhuuriyadda Soomaaliland waxay sidoo kale toogar ku wargelinaysaa inay jiraan ciidamo ka goostay ama ka waxa way ka lumay dhe ciidamo ka lumay wadadii loogu talagalay in ay ka baxaan ay maraan hadii ciidamada lumay la arko hal soo waxa way la soo galbiye way macnaheedu way lumayeen dhe lumay hadii way la soo galbiyoon way la soo galbiyo waxaan ummada Soomaaliyeed markaa ogeysiinayna hadal xamar ku aragtaan ciidamo lumay waxa way Soomaaliland ka lumay hal loo soo celiyo Soomaaliland baa iska leh hal loo soo celiyo nimankii markaa horta warkaas ay la soo fadhiisteen warkaas ayay la soo fadhiisteen rag taliyahoodii guud lahayo oo taliya ku-xigeenadoodii lahayo oo gaashaanlayaashoodii lahayo oo ciidamadoodii oo dhan lahayo oo gacanta lagu hayo oo waxa weeye tiknikadooda laga furtay oo diriiskii basa waxa weeye qabo u lagu kaxaynahayo ayaa ilayhi way lumeen rag saldhigyadoodii loogu daatay oo 270 waxa weeye ka badan ay ku dhimatay يا waxay leeyihiin waa waylumeen oo ciidamada istaraatiijiga ay uga baxeen saldhigyada uga baxeen bal waxaas aqliga fiiri adu bal aqliga hadda fiiri adu yaa lagu ciyaaraya mashaabka Soomaaliland ee masaakiinta hooyooyinka gablamay ee maanta wiilashoodu ka dhamaadeen ee lintu ka qubanayso ayaa lagu ciyaaraya intii loo taxseen leh ee la dhila waxa weyn Ilaahay weyn Ilaahay raajicun ciidamadii dhamaaday Ilaahay ha u naxariisto dadka ay ka baxeen yeelado samir iman Allah ka seela dhila ayaa waxay leeyeen ciidamadii wadadii bay garamareen oo way ka dhumeen way dhumeen baa leh way dhumeen macnaheedu way geeriyoodeen miya nimankii markii horta meesha waxaas ay la soo fadhiisteen kulli wax fiican lagama sugeynin niman aqligooda uu shaqeeyaa maaha nimanka kulligood waa beeshanti weeyaan niman waaweyn oo odayaalo 80 jira Muuse Biixi Saleeban waxa weeye ninka la yiraahdo Saleeban Gal ninka la yiraahdo Inakaay dhamaantood waa niman waaweyn oo duqeya faraton xataa ku dar ninka la ilaa ku dar baasta ku dar ninka la ilaa ku dar koro ku dar waa niman waaweyn odayaal ah waxba aqligoodi baa isku dardarmaday marka guldarro ma qaadan karaan oo ma xamili karaan ba guldarro ma xamili karaan ba marka saas darteed bay waxa weeye qalbigooda ay u dhisaan waligaa soo ismaada dhisan waa fiicanta wallahi inta istiro dhamaan saas muraad isku fiiris saas amal baa horta niman ka haysto waxaynu leenahay ummada Soomaaliyeed waxay doonaan ba iyagu hadhaane guul ayaa maanta ka dhacday la saacanood gool ayaa dhacday xaq ayaana u heliyay nimankii SSC talaabo ayay qaadeen talaabada ay qaadeen Ilaahay baa ku guulay 3 saacadood bay ku soo afjareen 33 waxa weeye sano ee dawladdaas waxay dawladda ku sheegan u dhisnay jamhuuriyadda isku sheegaysay 33 sano dhisnay 3 saacadood baa lagu soo afjaray 3 saacadood baa gabigeeda dhan lagu soo afjaray SSC waxaan marka ka rabnaa Soomaali weyn SSC waa maamul dhameystiran oo maamulkoodi dhisan oo xuduudoodi hadda haysta oo ciidamadoodi haysta oo nidaamkoodi haysta waxaa la doonayaa in aan cod shacab insha Allah ta'ala lagu taageero cod shacab aan lagu taageero ha loo soo duceeyo ducada ha loo soo qoro muqaaladooda ha la shirgareeyo ha la fogeeyo insha Allah ta'ala waxaanu leenahay SSC guul iyo gobnimo.